هذا إبر هالي كان أخذوا حالة دوّدن كان مدامي آدو عكرنتها يا وحد إسكو ديدونا إن قد كتلفنك أو ريس أنكلي شو بس سوماليا أو ضياشة ودن كان إنجليز كترسن مدة آدو فوقنا ودن كان بريتون كنا الإسلام مركز سن أنا وحير كوي دين دونا حالة الأقالة آدك أوب أن إيه ودن كان إنجليز كتاجن بامكي ودن كان إنجليز كهوسو دعية إسلام مركز سنة معلومه ودن بيجي مرارك قاركود دولار ك ودن كمريكن ك ريالها لا تدري بقولك دولار أيها اللبا معلومات كهر وحق وجار إلا يسجشن بنك لعكت ودن كان بريتن وأدمو دو بنكي إيه دولار كي إن إزدب تاجن يهين أنا ما أسوى عليه بدن أو مركز كسو كرديا دت ك ما ينور تيجا الشمال دو كميتة أو ريره دو كبيلا إنت ير أو أي شقيان هذا إبره اللي كنا خذوه قد كتلفن كأيان قلي يا ياسين أيان جعلها إن أم رورس الآن كويديو ما دام ودن كان إنجليزك أو كنا ولا مدة آدي آد أفق إسلام مركز سنة أم ربع إن ويديو سدى أي ودن كان بريتن أي كي جد بكران حالة داني آد كو أذي إيه كتاجن ودن كان بريتن صدق كلا دد بدن أي واحد سؤال نجس ويدنا ين لعجها أي دولة ده أي كلمة ده أي بلاد أي دي بيس أو دولة أي وطلع شيء إن أي بلشة ده ودن كان إنجليزك أي كلمة ين إسلام مركز سنة بلاد دون تد أي سبحانه وتعالى أورال أو كان خذه بشه جولاي قد كتلفن كا أي واحد يقول جرا ياسين بلشة أو دد سوماليد أو بدن أو ودن كان بريتون كنوا الأدي وقرن ين وأبو سوماليد وأضياشة دقن كا ايوه ودن كان جريسا ياسين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اخي. ان ياسين رونتي سي لايف ايام اوجو جرا اسال مركزنا دد بدن ايا رونتي كودغي سنيا وحربا هبين كان عاوي ان رونتي فرصد اد اسي سو ما دام ودن كان بريتن امد اد افق اد كنو ليد وغير انت حالة دقالها ايا وحي ربا ان كاوي ديو ما دام ودن كان انجريسكو مد كنو ليد كورن حالة دقالها اي اد كو اوبا ان هاتم ودن كان انجريسكو تاين. وأنت كان إنجليزك ما كان يمانع يمد هذا تاعي سعر برا الحديد أحطه على سوق جري. قرتي. وأدي هذا ما في برامج كواي وأنت كان سوق جري إن تري إلى حد اسمها. هي. هاي بس ده سهت بيا لو رجع جري ما أنا أبان يبان سديت بس سهت على وراها. قرتي. كسيد رجيت إسكا هاي. صح. عبدا إنه إربوك الوجينا توين لوري على مطعم بان الوجي جري. قرتي. ما أنت لوات إيشان لا تنيح الوجينا مصدم. الله أكبر. ترى هذا رقيت إسكيهان جرين معنا وسكرة ريال بان هي بان عداك عبوسطو يعني مجال كنال كلا أتيجي. أتيجي جرت هاي. عند سد عبران وأنا أقول سام وأنا أول ترابر كمجر وعند جرين نبني حرا وعند جرين هذا شمبان له بان سد ده وصلاه. إن ياسين وما دام ودن كان إنجليز كمد كنوليت جاليد الصوماليات كنول ودن كان إنجليز كسيدة أصلا من كرتا حالة دخالها ودن كان بريت هات كتالي وطمين السام حيالي أمدنا وحنا أمد الحمد لله رب العالمين إلى ودن كان جوع عندنا الله استرانك كمون التاريخ أود أولا كمون يكون مدوبان ودري هو يكون يتنان ملحا صح مكة دقالان هذه فرنش كان دعيت أحبنا كل يلنا محيالي ده بطلك وكر كر أكعي كاشي كر بو أكعي بكعاني هانجري وان تيتي بانتو حوالي لو بان يسقاش أنا ولو بان وع ما أيو جاري صح مركا حالا دفع عن كوار كايا سوالدو أدب أسامينا يا محيلد تينقل مادر كتير كبتي and يا سيرو سجل كبادر كسؤال شو سوحب أنك ويدين دونا أنت أنا سجل كأجر وحرب أنا كويدي ما دام أتري سوماليدو ودن كان إنجليز كأد أد يقول بديهين وأمد جاليد أد أترب بدن وحين كمديهين جاليدها وقول لي تا إيه ودن كان إنجليز ككنول سببتك أنت محاد أم لين كرتا ياسين سببتك أنت حواي مكة سبب حيين سؤال بحتر هذا عبارو دن وادمو قرتي. نولو دنا وحواء دلو. قرتي. مركز ده معنا محاكدي من النروش حاجة لا كدي بروح برشيد أكدي مني. صح. وعروت يعني يلمين يدمر كان إيه كان هج إنه يعني وهاي كدي تين يعني ما هو برشيد. صح. تقفض وهاي كان تقف كل بنام كإني تشتو وأنا جيني تشتو. قرتي. وهاي خصوصا معرفة الله. نعم. معرفة الدين. صح. معرفة النبي الكبار علم جابر نيسو. قرتي. أنتوا ما هنا وعن هنا فدك كدر تلبذا أو مدة مارت رجع فدك كدر
dumar kan oo aad tara kale ayagana sidoo kale xan iyo maartay waxaan diin la joogin iyo marxalad aan maarta inkastoo walaalka iyo dumarka awooddooda aan macnaha la gaari karno aan waxna ka sheegaysan hayn sababtay u yihiin waxay ka mid tahay ayagu ilmihiiga iskuulka geynayo ayaa kasoo kaxaynayo haddana cunugii haduu iskuulka u gooyay hadduu u gooynin aqoon ma waxba baran ayti ninkii wax bartana fadhi ku durin u noqday marka wax keena kumunta la-aanta keena waxa ka mid ah soomaalidu qabiyaaladda iyo qabiilka ayaa ka maqan yaasin inta badan waxaan arkaa xafladaha lagu qabto waddankan ingiriiska ama madaxda ay timaado waxaa runtii hor orda dad runtii soomaali ah oo magacyo kala duwan ku yimaada xafladaha iyagoo markaasi taytalo aada u tiro badan wata taytalkaasoo aan waddankan ingiriiska aynan ka dhex muuqanin bulshada soomaaliyeed oo markaasi daawanaya barnaamijyada ama laafka telefishinada la soo galana isweydiiyaan raggan taytalada waaweyn ku dhex wata isla markaasna telefishinada soo istaagaya kuwaasi sooma aha dadka leh annaga waxaan nahay communityada ugu waaweyn ee soomaalida ee UK ku taal arrintaasi maxaa keentay arrintaas waxaa waaye waa NGO yo danahooda wato booso jeeb ku haysto nin walba dowladdan waxaa kasoo qaatay warqad yaro oo leeyahay jaarijaan ahay gartay magacay leedahay ayay kasoo qaadanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo daakhiliga gartay qaybta maartay aa communityasha marka ninkata self community waaye wax isku xiran oo xataa ilmihiisa iyo qoyska kasoo jeeda xataa kuma xiro yasin anigo su-aalaha kusii jira dhowaan waddankan ingiriiska waxaa loo magacaabay danjire ama safiir aan iraahdo maadaama safiir waddankani loo magacaabay soomaali badan oo waddankan ingiriiska ku nool waxa ay wada sugayaan hawshii iyo hadalladii uu markaasi telefishinka uu ka hor yiri xilligii lasoo doortay kadib laakiin si ila haatan waxaad moodaa in haba yaraatee aysan wax muuqanin arrintaasi maxaa keenaya yasin waxaa keenayo is-aamin la-aanta dalkeen isku haysato oo godka uu ugu jiro yaa intan is-aamin la-aan baa jirto gartay kalsoonidii baa dhuntay gartay laakiinse safiirka maadaama hadalladiisa ayaan xasuusnaa waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayay habeenkuu khudbeynayay oo ahaa in aan ahay qof u soo baxay bulshada soomaaliyeed ee dhibaataysan in aan caawiyo laakiinse muddo 3 ilaa 4 bilood ka badan inay tahaan jeclahay ilaa haatan hadalladii uu safiirka uu ku hadlay wax soo muuqda ma laha yaasin horta 8 bilood waddanka joogaa garte dhibaatada keenaysa waxaa ka mid aan kudhaa aniga waa ku sheegay walaalnimaan kaga hadla waxaa laga orinayaa nin walbo faamila loo orinaa maa loo orinmaa soomaalinin waa dhibatay garte marka waa la wadaa barnaamij hadda socdo oo aan leenahay fundraise in loo sameeyo si aan guri u ijaarano ama u qabsanno garte borses badan oo loo baahan yahay oo macnaha loo baahnayna weli ma caddo wax cad maaha runtii aadan runtii jawaabtaadan kaga hel waxaa tiray maadaama aad mooda in qabyaaladda aad u saamaysay bulshada soomaaliyeed kuwa yurubta jooga iyo kuwii soomaaliya joogaba runtii ma kula tahay in safiirka reerka laga soo doortay culayska saaray inuu halkan uu ka jiro ma kula tahay waa borobil wax jira waxaadaan ku sheegaa minis qabiilada 4.5ka soomaaliya lagu baabi'iyey qabiilada waaweyn miisa ka mid ahayn aan rabaa inaan ku weydiiyo macnaha ninka waxaaba laga dhigaa hadii la rabo ninka safiirka ahay qaara waxay u alifayaan ninka macnaha u naga socdaa maxaa naga galay ha qabiilada kale ee degan wad ha yaasin iyo qadiyadii soomaalinimada qabiilkii laga hormariyey qabiilkii laga hormariyey kayog badan marka safiirka maadaama qabiilkiisa waxaa ordaayo adiga waxaa dhameen 3 qofood 4 qofood 4 qofoodna waddankan waa taqaanaa inay guri gadaan ma dhisi karaan ma safiirka reerkiisa baa waddankan ingiriiska ku yara aan u malaynaya jawaabtaada aniga waxaan ogaanfa inuu ku yar yahay oo aada uga yar yahay ayaan xaqiida magaaa laga hadlaayo qofka bini aadamkaa safiirkan hadda meeshuu kale baa kasoo jeedo gartay yani abcidoorba ha u dhasho sax nin waxaa waaye magac soomaali wato waa nin qabiil wato ba absolutely nimanka qabiilkan waxay leeyihiin annaga maxaa lagu tarayaa hadii rab ayga gaabinaya marka ma laga yaabaa inay dowladda soomaaliya safiirada ee yurubta ee maraykanka usoo dirayso
ay eegan qabiilka wadankaasi ku badan oo isleeyeen markaasi safiirka waa la soo dhaweynaya waana la garab qabanaya ma kula tahay in arrintaas ay u badan tahay yaasiin ma kula tahay in safiirka way kaloo ka qurux badan sida haatan wax loo wado in lagu saacidi karo ma tahay sida hadda wax lagu wado si fiican loo saacidi karo maxaa ka mid ah inaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qaybta africa in lala xiriiro iyo qaybta safaaradaha mas-uulka ka ah in lala xiriiro ee laga qabsada qaybo badan inta macnaha dal la dhex ordi lahaa maadaama safiirka uu yahay qof aqoonyahana isla markaasina arrintan aada kaga soo shaqeeyey hadda ka hor ma kula tahay isaga naftigiisa dadka uu markaasi uu doorto ama uu isleeyahay hawshaani waa ay kula garabgali karaan in aysan hawshooda aysan gudan karin ayna wanaagsan tahay in uu dhallinyarada ama new generationka uu dhexgalo si dowladda waddankan ingiriiska wax uu kaga helo isagoo markaas iska daynaya dadkii hore markaasi aada mooday in waddankan uu kula gujiyay siiba soomaalida hadalkaada waa sax hadda barnaamijka hadda la wado waxaa ka mid a dhallinyarada kow waay sax loo haweenka haweenka waay garta doorashada waa taliin kor garta iyo mediyada mediyada iyo maarata iyo warbaahinta iyo dadka haysto oo dhallinyarada ah garta inay qayb ka qaataan sidii maanta loo dhisa xabiiska maarata fiirka loo dhisa si awood loogu helo adres haduu helo oo meel duga u helo dowladda waa kabe maryama waan imaan waan imaanka waay qasab waay la kulma isaga dhibka danaysa waxaa ka mid ah transitional periodska xilli kala guura ayuu kusoo aaday xilli kale oo hardan hardan madaxweynihii iyo mucaaradkii oo isku kacsan haddana doorashadii oo haddana la galay ol buuq buuq yuusi alxaatil ilahay hadda uu dhameeyey u dhamaatamo waxun baa la aasaasay garta wuxuu ku marka isaga la kulmay xilli madaxweynihii horena xarakad fiican uu samayn karin midka hadda haystan oo xarake samayn kari maxaa yeelay nin hadda dhasha ama orda waa may waa la fikiraa ninka wax kasoo dadaxunta inuu kubooma raba garta masamaa runtaa wey kii horena waa tegay hadda kor waxaan umalaynayaa safiirwiligaa dhegeysta wiliga xili kala guurka amaduusha hadda hay ama dowlad haba dasho garta xilligaas kala guurka ah dadna waa ku cayina dadna waa ku dhinta sax marka safiirkeenna iyo qusulkiisa waxa haysta ugu weyn waa xilliga kala guurka ay meesha kusoo aadeen iyo xafiis ka soo horreeyey ee waddankan ka fura oosan jirin yaasiinow hal shay rabaa inaa idinku darsado maadaama aad ka mid tihiin odayaasha waddankan ingiriiska ku nool sida magaalada london london waa sida bulshada intooda badan ay aaminsan yihiin waa goobta keliya ee waddankan soomaaliya laga dhiso lagana dumiyo waxaan saxaas erigaas aan ku leeyahay wasiir kastoo yimaada waddankan ingiriiska dowladda ingiriiska xitaa hadduu usoo martiyo waxaad moodaa in qabiilkiisa eraboorada ay taagayin sib hitro waddankan aan ku nool nahayna wasiir kasta oo ku nool ama wasaaradaha kala duwan qabiil ma soo dhaweeyaan aragtida qabiil soo dhaweynta madaxweynaha ama ra-iisul wasaarooyinka ama madaxda sare soo ma aha waxyaabaha aqabada weyn ku ah in ay hawsha safaaradda waddankan ay socoto ma kula tahay in even dadka soomaaliyeed ee uk ku nool wacyigelin u baahan yihiin siiba haweenku aada moodo in influence weyn ay siyaasadda soomaaliya si waddankan ingiriiska ay ku yeesheen xafladaha badankooda haweenka baa sameeya qabiiladana u badan arrintaasi sidee markaasi looga hortegi karaa si waddan ahaan wasiirka loo sameeyo waxaa looga hortegi karaa ninka dowladda ah ee soo baxayo ee dowladda usoo socdo waa inuu isaga awood u leeyahay
inuu dadkiisa jaaliyadiisa dhan u yeeran karo asoo kabiil asoo kabiil wax ka sugay good mafahante sax waa inuu xisaabtiisa soo qaata maxaa yeele marka qofka uu dowlad usoo baxayo habeendhexe uu leeyahay shaqada ku socda lacagta ku qaban lahayn waa wataa inuusan bokadka ku karsan alaakaanta uga soo tegin inuu soo qaato oo dad kasoo hormaraan oo taxadiiskiis ka tirsan ee ayaga barnaamijka sii abaabulaan wax looga bixi karo waa inuu qofka ogaanaa marka dadka meeshaan joogay ninkaan qabiil lahayno magaca soomaaliyeed calankan hoos joogay ay ogaan lahayeen laakiin ninkii qalalan marku soo baxo ee calan loogala hortaga xagga eeiyor naag usoo gabda ninkan usoo gabda madaxa loo gelsho yani wuxuu isleeya wallahi dagaab ku ordaya maxaa lacagta kaga bixina maxaa markaas aad kula talin lahayd anigu waxaan kula talinaa dowlad kasta ninkii madax ah oo mas-uul ah barnaamijka usoo baxaya waxay leedahay xisaab la-aan ma la socdo garte jaaliyadda waddankaana hadda wax ka rabtana waa jaaliyadda adiga aad mas-uulka ka tahay sax inkastoo ejensiyad kale haystaan nacam marka waxaa wataa ejensiyad kale haystaan yes weli baahida way jirtaa laakiin magaca ay wataa sawirkan kuleena baasaboordaan haysa qof ku jiifasay jirtaa baasaboorkan gudooda wuxuu ku taray male sawirkan kuleena kule keliya sawirka bisaan kuleena xaanshada iyaga dadka samaystaa dadkii lahay baa iska lahaa that is true marka waxaan rabaa ninka imaanayo inuu ku dareemo dadka ina soomaali a u socoto gaaliyadana uu rabo inuu mideeyo nacam asagoo ku kala dhixin asagoo u kala dhixin maxaa yeelay waxaa jirta borsiskadiya lihelaa ama waxbuu meesha uu ka dabaranaa wuxuu isku dayaa ciddiisii yani waxaa laga yaabaa soddon in la siiyey war ciddaas tafaxan haddaa rabto lakiin aad shanta kale ummadda kale dhex dhig waa runta dareenka lahaadaa garte haddii aanu ka maarmi waayo qabiilnimadii iyo ka maarmi waayo inuu wax dhaco iyo maarata inuu ku faano ciddiisa hadduu ka maarmi waayo waa inuu xataa shanto u qariyaa lakiin labaatan shanta u dhex dhiga ummadda kale waa hadal cad anigu marka waxaan kula talinayaa ninka imaanayo ee siyaasi ama wasiir ah dowladda hadda jirtan waxaan ku waaninayaa ama ninka hadda magacaaban waan ku waaninayaa baarlamaanka inuus isku darin baarlamaanka inuus isku darin dowladda maxaa yeelay baarlamaanka sharciga ilaalinaye haddii laga dhigo executiveka fulinti laga dhigo asaas ilaalinaye dana waa ku qabanaya ma jirto waa runta marka sidaa darteed taani sabarid laga dhiga aanta ku waaninaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda magacaabulaha dawli waa magacaabaya weli lama ogolaan in baarlamaanka laga keenay yaasiin runtii aad iyo aad aad umahadsan tahay hadduu ebrahal ka noqdo waxyaabo badan ayaan doonaynaa inaan ka hadalno arrimaha waddankan ingiriiska aad baan kaaga mahad celinaya habeenkan qaybtii koowaad ee igala qayb qaadatay habeene kale oo soo socdana insha allah waa igala qayb qaadan doonta aad baa umahadsan tahay yaasiin iyo bulsho waxaan kaa rabaa inaa mar una sii safaarada loo dhisi lahaa naftaada abaabulkeeda aad gasho hadduu ilaah yira hadduu ebrahal ka noqdo aad baa umahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu